maanta maalinteeda ay tahay waa maalin ku saabsan yani dalkan daaraha iyo dadka leh ma ah waxa naga burburay bay'adiina waa naga burburtay midaan annagu si ula kaca u burburinay iyo mid xanaana la'aan iyo daryeel la'aan u burburtay intaba sidaas daraaddeed bay'ada oo xumaatana waa aragnay cawaaqibka ka dhalanaayo iyo waxyaabaha ka imaanaayo waan aragnay waxaan u baahannahay marka isbedelada aan suubinaynaa inaan ka mid dhigno in maxaan ku yidhaahdaa cimilada iyo duruufaha adag ee keena roobyarida in aan la tacaalno waxyaabaha cimilada iyo maxaan ku yidhaahdaa duruufaha ay keento roobyaridu ay keento waxaa ka mid ah yacni waxyaabaha jira waxaan u baahannahay markaa ilaahay subxaanahu watacaala asiga awoodda iska leh inuu roob da'a iyo inaanu di'inna waa muxuu ahay arrin alla ku xiran iyo qadartiisa laakiin dadaal inaan la limaado oo waxyaabihii nalagala ballamay ama naloo sheegay ama si cilmiga naloogu sheegay si cilmiga naloogu sheegay inaan samayno waayo haddii cilmiga iyo aqoonta casriga ah ay noo sheegtay haddii aan biyo wasaqa cabno inaan jiranayno anay noo sheegtay haddii geedaha la jaray in roobku nagu yaraanayo marka inaan aan ka fikirno waayo marka inaan geeduhu nagu yaraan badinno geedahana inaan annagu abuurno waayo joojinaana muxuu ahay jaristooda iyo baabi'intooda iyo dhulka lama degaanka laga dhigayo inaan joojinno waayo waxaa jirta xikmad ama sheeko dhahaysa marka aad geedka intaad goyso aad ka raadinayso nolol dad badani waxay ku cudur daaraan ama ay leeyihiin geedka sababtaan u goynayna waxa waaye nolol aan ka raadinayna marka aad geedka goynayso ee aada nolol ka raadinayso waxay la mid tahay adoo inta baahday jirkaaga qayb ka mida inta goostay waan dubanayaa si aan baahida uga baxay yiri maalinta dambena qayb kala goostay maalinta dambena waa dhimanaysaa marka geedka inaad goysid baahi kaa bixi mayso maanta waa laga yaabaa caloosha inay wax kugu shubto laakiin baahi kaa bixi mayso waxa baahida kaa bixinayo waa roobabku inay da'aan dabeecadu muxuu ahay cimiladu inay hagaagsanaato in maxaan ku yihahdaa roobo biyaha iyo control marka roobku marna hadduu maqnaado marna uu fatahaada keeno waa dhibaato ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu horta uu dee duruufaha adag iyo xaaladda dalkeennu ku sugan yahay inuu ilaahay naga dulqaado annaguna inaan allabariga badinno dadaal kale aan badinno aan dadaalayna sidaan uga bixi lahayn dhibka ilaahayna aan kaashanno cuskanno haddii aan la yira taas waa qodob waxaa soo haray intaas magaalada muqdisho caasimadda jamhuuriyadda soomaaliya quruxoo dhammi cagaarka geedahay ka timaada meeshaan geed lahayn siday u taallo waa qiyaasi kartiin nololi kama jirto indhuhu kuma doogsadaan laguma raaxaysto marka dhib kama jiro geed laakiin meeshuu geeduhu ku badan yihiin roobabka iyo waxa ay keenaan ka sokow yacni aragtidaadaa ku raaxaysanay nololna waa ka jirtaa meelaan geeda lahayn malab kama samayso meelaan geeda lahayn neef caanala kama yimaado meelaan geeda lahayn roobka ka sokow iyo waxyaabahaas waxyaaba kaloo badan ayaanan muxuu ahay laga helin geedahan badinayna soomaaliya waxaa hadaf noo ah soomaaliya guud ahaan inaan 10 milyan oo geed inaan soomaaliya ku beerno magaalada muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysay haddii magaalada muqdisho ay ka bilaabanayso si weyn waa inay magaalada muqdisho uga bilaabataa markaasaa gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka kale ku faalo waxaan rabaa duqi magaaladana waa joogaa wasiiraddii muxuu ahay bay-ada waa joogtaa waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada muqdisho 100 kunoo geed in la beeraan rabna waa bilowgi ugu horreeyey waxaan haysanaa 60 cishaan haysanaa gabar kastoo soomaaliyeeday horta ka bilaaw gurigaaga geed ku beer deriskaaga xasuusi haddii aanu geed beerin aawa geedkii dheh warso maamulka degmooyinka waaxyaha laamaha qaybaha dhammaan magaalada muqdisho waxaan rabnaa inay iska xil saaraan inay maxaan ku rabaa wasaaradaha dowladda waxaan farayaa wasaaradda in la dhireeyo xarunta wasaaradda in la dhireeyo meeshay ku taallaba ciidamada qalabka sidoo kale xeryaha ay degan yihiin maxaan ku rahdaa xarumahooda
إن لا دري ورقف كستو سومالي أهو جيت أك جيت بير لباب بير سدح بير أسبوعي بجيت أتبيرك تاع أم أسبوعي بلا بجيت سدح جيت أيات بيرك تاع وحكا عيلنا يمجران ساس درادين أنا أسو جيسنو إن أنا نور كديرينو أنا أسو جيسنو إن أنا بي أدق ورحنو أنا أسو جيسنو إلهي إذن كيس مشاكلات بدن أو أي دير دير يريدو أما دير لعانتو نوكينتي إن أنا محانكو يرادايه أن كبحنا دي ألي يرا وأنا كبح كرنا وزارة دينا وهرمود وطاي وزيرة دا عاربنا عرنتاس إلي هور كعضو دلكو دان سفر ربان والبقوتكتو جيدا لجيو لغا أبورو محوة هاي ميراها جيدا لغو برباريو نارسري قلو يقان أفق قلات أما في فايدا ليرادو وجيدها يرجع جيدها الدلكين الدباع عدين يعملدين لقب سكرنا وإنام قوس أن الحوك صارنا عاصمة ده مجال ده مقدسه وحاقو حير عاصمة ده دولة قبل جدا وحاقو حير الدجموينك وحاقو حير التولوينك وإن إحساس الصعطة دتك قاركيس الصوماليات وأيوه مره ربع إسسي حل صار وجيدا بدون يبرن أوله محاكو رادعي ما أنت روالو أبال مريض أنا جيدها عمي هذا يمشي يكون حرنتها ماشي أي صورة قلتها جيد ميرالها الله بيرو ماشي كستوي صورة قل كتها وعرضها سي أقبلها يسو جيد ميرالها الله بيرو نوع دوران ميرها ذا ويربا جيده ميره إن تراديشنال كاي ما موس إيو محوا هاي بومبيل ما إيو كلية ما جيده إني أنا كينو تراديشنال كاي مرعودكي إيو هوبكي إيو محاكو راداي هلا بير مريركي يوم حاكر هذا وحيرها أن روكن أو يقانو مرناه أن نسي اللوبو هينو إن ندب صون ولا ينو أن ندب وحنا نام وبحنا هاي ده كصومالي مركا حوك هسارة أنا الرماس أن براروك سران وأن حسكن أن كشق بيسين كمان مليونو جيد إن بيرناي ابن غماي دعانا ده وحن هو أي فرنا سكوميت ما دعانا ده أي أت أسامسي جدلا أنت وهنا أي جانا يحب ديري أي جريان دل كان وارتي جوج جتمانته وحكي جوجا ويرته أنيه أنور وحن سو جاري مال ما أنت عن لوج الريون عن لقى أقولن حين مرودي أو داقي سو تاجنا سو أركي أنا سو جوج أو سو أركي maantana soomaaliya dhama baba muxuu ay maroodi laga sheegay wariba meesha aan ku soo arkay meel hadda dhulalka muxuu ay jubooyinka iyo dhulka dahoodka lagu tilmaamo ma ahayn gobolada dhexe iyo dhulkaan ay ahay maanta soomaaliya dhan maroodi laga ma helo wixii kalena iska basidaaf hatta libaaxa ku sii yaraanaya oo asagu muxuu ahaay cunayay muxuu dadka iyo xoolo ku caws ku noolay waa eber waa sheeg ama dhirta ku noola waxaan rabnaa هدي أم بيرنو أن دلك درينو عي حراسة نواصل نقولها شلون ما وضع دمن ونجا جورين وجورين شمبري حتى وجورين ودل كان أولاجر الويقين أنا يستعرضنا دي الهيرة سدى أن نفط ويرالنا إن الجيرة أنا ويرالنا جويس ماذا أنك ويرالنا بيرستو ذا نحوجنا وحال يرادا مشروع عن سومالي هذا عجارن سومالي هذا عجارن وانا صورت قل صوماليا ذا عقارا وصورت قل انان حق يجن مركلا ادي ادت اماستين قبل هو حد قارها اذا سارب سيداد وحو قبلان اد اقوهر ري اقوهر مرتين و اد اقوهر ريسين ما انتنا مشروع صوماليا عقارا قبل دا صوماليا ملكسو اي جوكتبا حلا كسارا قارها ايده قربكين الله قلو ادي ادت اماستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اماستين si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta